marka neerasti uu dalban karayo oo neerasti hab oo leena guriga uga iman kareyso in qofku soo gurigiisa jooga hab oo leena dhaqtarkii marka consultation marka kula sameyn karayo in qofku soo gurigiisa jooga package caafimaad marka uu heli karayo package caafimaad waxaan ka wadaa 10 duuban oo codada furiyoya contentiya marka inuu gurigiisa heli karayo adeegani walaal waxa uu ka kooban yahay 4 qaybood qaybta koowaad waa application oo marka application kaga waxa laga helaya android ki iyo iphone ki ba application ka waxa ku qoran shafi logadiisu waa waxa weeye waa taa ka muuqata qofku marka appka marka uu la soo dogo way register gareynaya registration kadib marka dashboard ki marka adeegyada kala duwan oo soo baxaya iyo qaybti marka contacts ka marka aanu ka caawinayni en qaybta kala marka waxa jira website oo marka qaybti website ka iduna jirto marka halka uu qofku ka dalban kariyo adeegyadii waxa kale oo jirta marka qaybti call center ki call center ka waxaan u diyaarinay qofka weyn in application ka isticmaali kareen amba website ka inaan u sameeyno xaruun shaqeynaysa marka waqti kasta oo marka qofki caawinaysa oo adeegyadii marka aasaasiga ah marka u baahna marka ka caawinaysa sida qofkiina all isoo gurigiisa jooga neerasti helo isoo gurigiisa jooga balantii dhaqtarka qabsado isoo gurigiisa jooga talooyinkii caafimaad uu helo marka adeegani si guud ahaan waa adeeg technology based ah waa adeeg marka aan ku soo kordhinay waddanka oo marka xagga caafimaadkan ha qabtiray oo isleenay inahayaga waxaan qayb weyn ka qaadanay inaan gaab xalino ahaa qofku isoo remote area jooga xitaa inuu marka ugu yartay uu consultation hadii ka warhayn marka uu helo walaal adeegan iminka in muddo waa jiray sanado waa jira waana rajaynaynaa marka inuu meel wanaagsan gaadho oo target marka qurux badan oo wanaagsan ayaa noo yaala oo guud ahaan ayaan waddanka dhan marka aan ka fargarayno hadda iminka waa Hargeysa ayaan available ka nahay qorshahayga overreachinki ku xiga marka waxa weeye inaan marka goboladii gaadhno boora ma tagno ilaa ceere gaaba ilaa marka Burco marka inaan marka xafiisyada marka expansion marka aan ku sameyno marka laga yimaado adeegyada aad bulshada u sharaxday tani waa nidihayna ma jira adeegyo si gaar ah arwada u qusayo oo soo bandhigaysa hadda walaal waxaan halka ku bixinaynaa marka tigidha bilaash ah tigidha dhaqaatiir oo bilaash ah dadka waxaan ka caawinaynaa inaan tigidha dhaqaatiir oo marka bilaash ah helo adeegyo cusub oo marka hadda maanta aan ku dhawaaqaynaa maanta aan bixinaynaa way jireen oo marka dadka aan soo badhignay marka adeegyada waxaan maanta ku bixinaa waxna oo wax hore oo active ah qaarna waa qaaran maanta carwada kaga dhawaaqaynaa maanta hadda marka deploy gareynay marka inahaasan maanta halkaan aan soo Cabdiraxmaan su'aashan ku weydiinayo adeega caafimaad ee aad ugu tagaysan dadka guriya ee qofka u helayo marka een adeeg caafimaad loo qabanayo een maxaa kamid adeegyadaasi habeenkii aad bixinaysaan guriga loogu tagay walaal waxaa kamid ah tusaale ahaan qofka wuxuu u baahan yahay marka in kaanoo leer lagu soo xiro qofki marka adeegii buu ka dalbanaya qofka marka qofkii ku toobarna ee qualified kaha ee marka verification kiisa haystay khibradeeda laha ayaa marka u tagaya walaalo qofka goobta marka ku soo siinay adeega caafimaad marka adeegyadu waa dhowr laakiin sida kan all iyo kala marka kamida ila habeenkii wala heli habeenkiina wala available wala heli xilli walba anytime waa 24/7 aad iyo aad baan mahadsanahay waxa uu dhili fariig oo kale baabuur marka qalabayso anagu leenay baa jira marka shaqaalaha qaadaya qof gurigiisa marka ugu tagaya adeegina marka soo siinaya wallahi walaal een runtii horta bulshooyinka reer Soomaaliland aad iyo aad baan soo dhawayna application kan waa application marka reer Soomaaliland oo ka faa'iideysan kariyaan waa application scope ka amba geographical location ugu tala galay marka uu Soomaaliland laayay waa application marka gaab xalinaya oo ah in adiga gurigaaga jooga caafimaadkii dhan markaad heli kareysid oo caafimaadkii gacantaada marka uu kugu jiro bulshada fariinta u diraya wax weyn adeegan la soo eegan adeegan waa telemedicine waa healthcare technology shafi baa la dhahaa waa mobile application chances for badan baan bixinay qofka appka isticmaalaya appka inuu ka heli karayo qofka webka isticmaali karo webka ka heli karayo qofka call center isticmaali karo inuu marka nambarkayga 327 marka uu naga heli karayo marka bulshada waa soo dhaweyna adeegana marka inay nagala shaqeeyaan markaas isticmaalkiisa marka ay bartaan